bulshada reer Baydhabo ayaa ku soo toosay subaxnimadii Isniinta ee maanta tiiraayo iyo murugo ay ka qaadeen qaraxyo ismiidaamin ahaa oo shalay lagu qaaday laba maqaaxi oo ku taala bartamaha magaalada Baydhabo. Mar aan booqday goobaha qaraxyada ay ka dhaceen waxaa ka muuqday burbur xoogan oo soo gaaray dhismooyin iyo goobo kale oo ganacsi oo ka agdhawaa labada dhismo. Qaraxyadan Baydhabo ka dhacay waxay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa. boqolaal dad ah ayaa lagu arkayay iyagoo dhooban iridka hore ee isbitaalka Baydhabo si ehelkooda dhaawacan ay u soo eegaan. In ka badan 30 ayaa ku dhimatay, ku dhawaad 70 kalena way ku dhaawacmeen. Inta badan dhaawacyada ayaa xaalkooda lagula tacaalaya isbitaalka weyn ee gobolka Baay. Abdifataax Ibraahim Xaashi waa agaasimaha isbitaalka Baydhabo. dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan isbitaalka la soo gaarsay 60 qofood ay gaarayaan. 20 qofood waxaa loo sameeyay dhaymo iyo daaweyn markii loo sameeyay dib ayay u laabteen lugahooda. 40 qofood ayaa xalay isbitaalka noo seexatay. dhimashada isbitaalka la soo gaarsiiyayna waa 13 qofood ay ahaayeen, laakiin 8 qofood waxay ku dhex dhinteen isbitaalka. tirada guud dhimashada marka oo isbitaalka laga daadgureeyay xalay ilaa saaka waxay noqonayaan 21 ay noqonayaan. ciidanka nabadgelyada ayaa tan iyo shalay waxay wadeen baaritaano ku aadan halka laga soo abaabulay qaraxyada, balse gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali ayaa ka waramaya inta ruux ee loo soo qabtay weerarkii shalay. maantana lagu guuleystay la soo qabtay cid alaaleedii ka dambeysay qaraxaasi galaashka lagu soo farsameeyay ninkii isku soo xiriiray ninkii agaasinka sameeyay gabigooda ay ku jiraan gacanta ciidanka nabadgelyada ay ku jiraan. taasina waxaan uga mahadcelinaynaa ciidanka nabadgelyada juhdiga dadaalka ay bixiyeen. insha Allah waxaan la horkeyn doonaa cadaalad ayaa la horkeyn doonaa insha Allah. ishkaasi go'aankiisa kulli waa soo bixi doonaan ciidanka la wareegi doono nimankaasina insha Allah soo dhaqsaaba maxkamadda la horkeyn doonaa insha Allah. dhanka kale madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa booqday isbitaalka waxa uuna ku amray laamaha amniga inay ammaanka sare u qaadaan. hay'ado amniga wali balana amniga Ilaahay suugo kor laakiin shaqo rasmi la siin ku fada oo ummadun isiinay waasan lan shabaab ma ugislan la ka tuhmi la ku dabagalo kor ma jiro in la xaqiijiyo meel ka jira shacabku way balana dadka dheeraadka hasiinka kororo dadka meelo isin kooyo dadka wal isin ogaayna suubiyo wal siin ku ijaarada isin ogaayna inaysan hasheegtan way inaysan heedo amniga la shaqeeyto silin nabadga. magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa si weyn looga dareemay qaraxyada ismiidaaminta ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. waxaa maanta inta badan xirna ganacsiga magaalada Baydhabo, dadkana waxay u badnaayeen kuwa soo daawanayay goobihii qaraxyada ay ka dhaceen iyo isbitaalka magaalada Baydhabo oo dhaawacyadu ay ku jireen.